ismaqal iyo daawasho wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani wadooya dheer media waa habeennimo talaado ah taariikhdu waa 22-ka bisha 6-aad 2020 qodobada aad wararkeenna habeennimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xogga qaranka soomaaliya sareeye guuto odawaa yuusuf raage oo ka hadlay ciidamadii shalayto gaduudka ka sameeyey magaalada muqdisho iyo arrimo dheeraada oo intaasi sii raaciyay ciidamada xogga qaranka soomaaliyeed gaar ahaana kuwa sida gaarka ah u tababaran ee harem cad oo maanta cagta mariyay fariisimo ay ururka al-shabaab ku lahaayeen meel aan sidaasi uga fogeyn degmada balad xaawo madaxweyne farmaajo oo kulan gaaro isugu yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi loona yaqaana somalilan iyo arrimo xasaasiya oo ay ka wada hadleen madaxtooyada soomaaliya oo warka soo saartay kulankii madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee maanta ku qabsoomay khadka taleefanka dhacdooyin amni darro oo muqdisho ay ka nasatay sanadihii u dambeeyey oo hadda wax ka mid a ay soo cusboonaadeen iyo sababta qaramada midoobay oo soo dhoweysay shirkii maanta dhex maray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ee dhinaca aaladda internetka aadan barre ducaale hogaamiyihii horey aqlabiyadda baarlamaanka dalka kenya oo si adag uga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka doya dheer media ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilownay taliyaha ciidanka xogga dalka soomaaliyeed sareeye guuto odawaa yuusuf raage ayaa maanta ka hadlay gadoodkii ay shalay sameeyeen ciidamo ka tirsan milatariga soomaaliya gaar ahaana qaybta 7-aad kuwaasi oo ka cabanayay mushaar la-aan waqti dheer haysatay taliyaha odawaa ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida ay qaateen mushaarkoodii balse kuwa shalay bannaan baxaa dhigayay ay macquul tahay inay ka mid yihiin ciidamada aan weli marin tirakoobka iyo kuwa ay cillado farsamo ku yimaadeen diiwaangelintooda oo aan weli lacag la siinin sida uu hadalka u dhigay odawaaya wuxuu sheegay in ciidamada qaarkood ay ka maqnaayeen marka la diiwaangelinayay horimaha ay ka tirsan yihiin kuwana ay faruuq ka hallaabeen ama siyaabo kale u wax uga xumaaday guuto walba iyo ciidan walba oo meel deganna laga helayo 1-2 taasina inay tahay arrimo farsamo oo xallinteeda lagu jiro qaarna la xalliyey sidaasi darteed ayuu sheegay in ciidanka aan loo ogolayn inay sameeyaan gadood iyo inay dhibaato geystaan ee haddii ay tabasho qabaan tabashadooda inay u gudbiyaan horin kasta taliyahooda si ay madaxda u sarraysa u gaadho kadibna tallaabo looga qaado waxyaabaha ay tabanayaan wuxuu sheegay in aan la ogolayn in ciidamadu ay dhib geystaan balse ciidamada laga rabo inay iyagu dalka iyo dadka difaacaan dowladda soomaaliya ee haatan jirta ayaa ah dowladdii ugu horreysay oo muddo 20 sano ah si toosa u bixisa xuquuqda shaqaalaha rayidka iyo ciidamada kala duwan ee dalka ka howlgala ayaa lagu yidhi war qoraalo oo lagu daawacay warbaahinta dowladda soomaaliya oo laga soo xigtay odawaa yuusuf raage odawaa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaaladu ay meel fiican marayso islamarkaasina ciidamada xogga qaranka soomaaliyeed ay hadda leeyihiin awood ballaaran iyaga oo deegaano badan ka qabsaday ururka al-shabaab dalka soomaaliyana inaan la garab dhigi karin sannada ka hor sidii uu ahaa iyo sida uu hadda yahay markii si saxa iyo indho caafimaad qaba lagu fiiriyo ayuu sheegay odawaa ayaa wuxuu sheegay tabashooyinka ay ciidamadu qabaan inay soo mariyaan dariiqa saxda ah si wax looga qabto baahiyahooda asagoo sheegay inay mar walba u taagan yihiin in la qanciyo ciidamada xogga qaranka soomaaliyeed ee shacabku uu ku seexday hadalka taliya odawaa ayaa imanaya xilli maalinnimadii shalayto agagaarka madaxtooyada ay xidheen ciidamo ka tirsan milatariga oo kasoo baxaya aagga difaaca ee gobolka shabeellada dhexe iyo gobolka hiiraan maadaama oo ay siday hadalka u dhigeen ay waayeen xuquuqdooda ciidannimo qaar ka mid a ciidamada oo warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in muddo sannad ka badan ay ku jireen difaacyada ciidamada iyada oo aan wax mushaar ah aysan qaadan hase yeeshee baarlamaanka ay ka maqleen in ciidamada mushaar la siiyey arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu markasta sheegayo in dowladdiisa ay ku guulaysatay bixinta mushaarka ciidamada dowladda soomaaliya
dhanka kale ciidamada xogga qaranka soomaaliyeed gaar ahaanna kuwa sida gaarka u tababaran ee haram cad iyo nisa ayaa waxay maanta qaadeen howlgal ballaaran oo ay ku burburiyeen saldhig ururka al-shabaab uu ku lahaa meelaan sidaasi uga fogeyna degmada baledxaawo ee gobolka gedo ciidanka booliiska gaarka ah ee haram cad iyo ciidamada nabad sugidda ee ku sugan degmada baledxaawo ayaa maanta burburiyey fariisimo ay al-shabaab ay ku lahaayeen tuulada caracase oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada baledxaawo ee gobolkaasi gedo ujeedka howlgalladani ayaa ahaa sidii looga dulqaadi lahaa shacabka ku dhaqan miyiga oo dhibaato weyn ay ku hayaan maleeshiyaadka al-shabaab waxaana howlgalladani hogaaminayay taliyaha xasilinta gobolka gedo bakaal koke isaga oo sheegay in ciidanka ay gaari doonaan dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab ee gobolkaasi gedo isaga oo sheegay in ciidamo isku habaysan isla markaasina tiro badan oo qaabab kala duwan iyo meelo kala duwan u socda in loogu talagalay inay duulaan ku qaadaan gobolka gedo meelaha ay kaga sugan yihiin ururka al-shabaab si dadka deegaanadaasi ku sugan looga dulqaado heeryada al-shabaab loona gaarsiiyo sistemka dowliga ah ee dadku ay ku nagaan karaan taliyaha ayaa xusay in howlgalkii maanta uu ahaa mid qorshaysan oo bartilmaameedkoodu ay ka fuliyeen gooba cayiman waxa uuna shacabka uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka waxa uuna ku codsaday inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka xoogga qaranka soomaaliyeed dhanka kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu habeennimadii xalayta uu la kulmay wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi ee loo garan og yahay somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan gaara oo ka dhacay finland soomaaliya waxa uu kula yeeshay wasiirada sanatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi kulankaasi ayaa la sheegayaa in looga hadlayo qodobo dhowr oo ku saabsan xildhibaanada wasiirada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolladaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa horkacaya xildhibaanada iyo wasiirada maanta uu la kulmay madaxweyne farmaajo wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu xildhibaanadaasi uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2020 ilaa 2021 maadaama oo cabasho badan iyo dood ay ka taagan tahay kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca deegaanada somalilan sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu warbixin ka siiyey shirkii wadahadal ee dhex maray soomaaliya iyo somalilan ee ka dhacay dalka jabuuti muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxa ise soo tarayay muranka iyo qaylodhaanta ka taagan kuraasta gobollada waqooyi ee dalka iyada oo maanta ay xeerkaasi dood adag ay ka leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya dhanka kale madaxtooyada soomaaliya ayaa warka soo saartay kulan ay maanta yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo madaxtooyada soomaaliya ayaa warka soo saartay kulankii maanta dhanka muuqaalka aaladda zuumka ee ku dhex maray madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka oo uu weheliyey guddoomiyaha gobolka banaadir warka ka soo baxay madaxtooyada finland soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sida tan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo guddoomiyey kulan hor udhac u ah shirka amniga qaranka oo ku qabsoomay aaladda internetka ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir uga warbixiyey wadahadalladii jabuuti uga furmay dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan shirkani waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda mudane mahdi maxamed guuleed madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana lagu heshiiyey in shirkaasi si rasmi ah uu degdeg u qabsoomo iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu go'aaminayo goobta iyo wakhtiga shirkaasi la galayo madaxweynaha ayaa waxa uu soo bandhigay in sida ay uga go'an tahay adkaynta wada shaqaynta dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada taasi oo muhiim u ah xaqiijinta hididiilada shacabka soomaaliyeed ee dowladnimada iyo dib u soo celinta qarannimadeenna u ooman madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xusuusiyey madaxda ka qayb galay kulanka muhiimadda wada jirka iyo in loo tanaasulo danta guud iyada oo la ilaalinayo dowladnimadeenna oo shacabka soomaaliyeed ay geliyeen maalle iyo muruq badan dhankooda madaxda ka qayb galay kulankani ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay in lasii hambaqaado qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarka dalka iyaga oo wada jir u soo dhoweeyey qorshaha madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku saleeyey wada tashiga is-ogolaanshaha iyo u tanaasulka danta guud
magaalada muqdishona waayihii dambe ayaa waxaa kasoo cusboonaaday falal amni darro, kuwaasi oo in badan ay magaaladu ka nasnayd. Sanadihii dhowaa magaalada muqdisho waxa ay dhib weyn ku qabtay qaraxyada iyo dilalka ay geystaan kooxaha al-shabaab, waxaana aad u yaraaday falalka amni darro oo ay geysanayaan burcada. hase yeeshee toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dib u soo cusboonaaday falal amni darro oo ay geysanayaan kooxa burcad hubaysan, kuwaasi oo qaarkood xataa ay dilayaan qofka ay dhacayaan. allah u naxariistay cabdulqaadir cabdullaahi goorsoor oo ah wiil dhallinyara, isla markaasina dhowaan dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, ayaa xalay lagu dilay magaalada muqdisho. marxuumka ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey koox hubaysan oo damacsanaa inay dhacaan moota nooca fooyaanka, kuwaasi oo uu ka diiday inuu ku wareejiyo furaha mootada, sida ay noo sheegeen dad ku sugnaa goobta lagu dilay oo ka tirsan degmada Yaqshid. keliya cabdulqaadir looma dilin dhaca gaadiidka, hase yeeshee waxaa jira dhowr qof oo kale oo lagu dilay magaalada muqdisho maalmihii inaga tegay, kuwaasi oo la damacsanaa in la dhaco gaadiidka iyo agabka kale ee ay wataan. dhaca gaadiidka ayaa aad ugu soo badanaya magaalada muqdisho, waxaana habeen iyo maalin magaalada laga diiwaangeliyaa dhaca gaadiidka oo aad u tiro badan. sidoo kale xaafadaha iyo dadweynaha loo galaa waxaana laga soo furtaa moobilada, dahabka, kombyuutarada iyo agabyada kale. kooxaha dhaca geysanaya ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay yihiin rag hubaysan oo dhar caadiya wata, mararka qaarna soo xirta dhar ciidan. afhayeenka ciidamada booliska soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaar waxa uu xalay u sheegaya inay wadaan baaritaan ku saabsan arrintaasi, oo haddii lagu helo ciidamada dowladda inay arrimahaasi ku lug leeyihiin, sharciga la marin doono, weliba si adag loola xisaabtami doono. dhanka kale UN-ka ka howlgala Soomaaliya ayaa si adag u soo dhaweeyey kulankii maanta dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey kulankii maanta khadka internetka ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. qoraalaa lasoo dhigay barta twitter-ka ee unisom ayaa lagu muujiyey taageeradooda wada hadalka hor udhaca ee ay yeesheen madaxda u sarreysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa uu soo dhaweynayaa kulankii muuqaalka ahaa ee maanta dhex maray hogaamiyeyaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. warka qoraalkaha ayaa waxaa la raaciyey waxaanu bogaadinaynaa madaxweyne farmaajo iyo hogaamiyeyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka tallaabadani muhiimka ee wada xaajoodyada joogtada ah ee saamilayda Soomaaliya ay ka yeesheen qadiyadda hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed iyo doorashooyinka dalku uu galayo. shirka maanta oo madaxa ay ku yeesheen aaladda wadis abka ayaa gogol xare waxa uu u yahay shir foolka foola oo la rajaynaya inuu dhex maro dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo looga arrinsanayo qodobada ugu muhiimsan ee dalku hadda uu u baahan yahay. dhanka kale aadan barre ducaale hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka dalka kenya ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey xildhibaanka gaarisa ahna hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka kenya aadan barre ducaale ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey isniintii maanta ahayd. qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee twitter-ka ayuu ku muujiyey inuu ogolaaday jagada ay ka xayuubiyeen xildhibaanada ee aadka maanta loo hadalayay. waan imid, waan arkay, waana guulaystay. maanta waxa ay ku beegan tahay sannadkaygii toddobaad ee dadka wanaagsan ee kenya aan u adeegayay aniga oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, waxaana ah qofkii ugu horreeyey ee kursigani ku hantay qodobka 108-aad ee dastuurka dalka kenya, ayuu sheegay. ducaale oo xilkaa looga qaaday kulana yeesheen xubnaha baarlamaanka kenya ku matala xisbiga talada dalkaasi haya ee jubuliya ayaa lagu bedelay amisom kunyumi oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaan deerashada kirimbiriya. isagoo u waramay warbaahinta kadib markii uu xafiiska la wareegay ayaa waxa uu ku ammaanay aadan barre ducaale shaqo wanaagsan oo u qabtay siduu sheegay. intii uu ku guda jiray shirka jaraa'id, mas-uulkan cusub ee la doortay ayaa gaashaanka ku dhuftay sheegashooyinka la xidhiidha in aadan loo eryay inuu ku dhow yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya William Ruto. isbeddelka waxa uu ka yimid xildhibaanada oo dareemay inay tahay mid daruuriya, ayuu intaasi sii raaciyey isbeddelka ma ahana. dhanka kale Ruto oo ka falceliyey xaaladani ayaa bogaadin waxa uu kala duldhacay ducaale, waxa uuna ku sifeeyey hogaamiye fiican. jaga ka xayuubinta ducaale ayaa la macno ah in soomaalida kenya ay waayeen xilka ugu sarreeya oo ay ka hayeen waddankaasi. ilaa iyo haatanna lama saadaalin karo tallaabada xigta ee aadan barre uu qaadi doono.
dhanka kale ciidamada xogga qaranka Soomaaliyeed gaar ahaanna kuwa sida gaarka u tababaran ee Haram Cad iyo Nisa ayaa waxay maanta qaadeen howlgal ballaaran oo ay ku burburiyeen saldhig ururka Al-Shabaab oo ku lahaa meel aan sidaasi uga fogeyn degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka booliska gaarka ah ee Haram Cad iyo ciidamada nabad sugidda ee ku sugan degmada Baladxaawo ayaa maanta burburiyay fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Carracase oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Baladxaawo ee gobolkaasi Gedo. Ujeedka howlgalladani ayaa ahaa sidii looga dulqaadi lahaa shacabka ku dhaqan miyiga oo dhibaato weyn ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana howlgalladani hogaaminayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Koke isaga oo sheegay in ciidanka ay gaari doonaan dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi Gedo, isaga oo sheegay in ciidamo isku habaysan isla markaasina tiro badan oo qaabab kala duwan iyo meelo kala duwan u socda in loogu talagalay inay duulaan ku qaadaan gobolka Gedo meelaha ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab si dadka deegaanadaasi ku sugan looga dulqaado heeryada Al-Shabaab loona gaarsiiyo sistemka dowliga ah ee dadku ay ku nagaan karaan. Taliyaha ayaa xusay in howlgalkii maanta uu ahaa mid qorshaysan oo bartilmaameedkoodu ay ka fuliyeen gooba cayimana, waxa uuna shacabka uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, waxa uuna ku codsaday inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed.